daawad yaalalkan waa horseed Fanny Media. Fadlan jarnalka hadii aad ku cusub tahay subscribe ino saar furogambareelka si muuqaaladeena dambe ay ku soo gaaraan. Muuqaalkan daawad yaal waxaan ku eegi doonaa muxuu ku dhacay dilka ninka lagu magacaabo Hemant oo isagu ay qaarijeen xubna ka mid ah qoyska xaaskiisa Avanti. Hadaba waa maxay qisada dilkan ka dambeysa? Muuqaalka laga ino saar si share gare oo gaarsii saaxiibadaada. Waad yaabi doontaa qisada dilkan ka dambeysa hadii aanay idinkaga sheekeyno daawadayaal. Waa 26 sano jir isagoo designer ah kaas ama nashqadeeya sidaad u taqaaniin. Waxaa laga afduubtay gurigiisa oo ku yaala Jandanagar magaalada la yiraahdo. Waxaana dilay xubna ka mid ah qoyska xaaska isaga uu qabo. Dhacdadan waxay dhacday Jimcada maanta ah. Avanti iyo Hemanta Kumar waxay isguursadeen kaliya 4 bilood ka hor. Hyderabad booliska iyagu halka qaabilsan waxay baaritaan ku hayaan dilka kiiskani. Waxay sidoo kale ogaadeen in Avanti xubna ka mid ah qoyskooda ay ka dambeeyaan dilka Hemanta Kumar. Meedka ninkaasi ayaa waxaa lagu tuuray meel qashin ah oo ku taala degmada Zangarade ama Zangarareedi. Waxaana sidoo kale boolisku ay soo saareen meedka wiilkaasi. Sidaanu ka soo xiganayno warar dheeraada oo boolisku ay bixinayeen warbaahinta gudaha, Avanti adeerkeeda ninka lagu magacaabo Uganda Reedi iyo laba kale ayaa si xun u gaaday Hemanta Kumar ilaa markii dambe ay qaarijiyaan. In ka badan 10 qofood ayaana goor hore waxay bilaabeen in kiiska ay qariyaan sida la sheegay. Waqti xaadirkan baaritaan wuxuu ku socdaa isla meedka Hemant si loo ogaado ugu dambeyn waxa markaasi dilkiisa ka dambeeyay ama qaabka markaasi loo dilay. Daayarkan Hemant waxa uu ka soo jeedaa bulshada waddanka India lagu magacaabo Vizia, halka sidoo kale uu jecel u qaaday Avanti oo ka soo jeeda bulshada Reddy magacaasi leh. Waxaana ay jecelkooda sanadii waa bishii July sanadka 2020 mid bilaabmay. Hemant waxa uu guursaday Avanti iyada oo aan ogolaansho uusan ka haysanin qoyska iyada dhalay. Lamaanayaasha cusub ee isqaba waxay degeen Jandanagar oo ah magaalo iyaduna markaa ay ku noolaanayeen, balse galabnimadii Khamiista ayaa weerar ba'an lagu soo qaaday Hemanta Kaburna. Waxa uu wacay aabihiisa Murali Krishna, waxaana uu ogeysiiyey in xubno ka mid ah qoyska Avanti ay gurigiisa iman doonaan. Murali Krishna waxa uu sheegay in uu u maleynayey imaashahooda in uu ahaa mid ay u duceynayaan. Hase ahaatee markii uu goobta soo gaaray waxa uu arkay xubno ka mid ah qoyska Avanti oo si qasab ah ku kaxaysanaya Hemanti iyo Avanti labadooda oo gaari ayaa la saaray. Hemanti aabihiisa Murali Krishna waxa uu daba kacay gaariga isaga oo wata mooto. Markii gaariga uu gaaray meeshii ay rabeen oo ah Gombale Tandi, waxaa lamaanayaasha ay isku dayeen in gaariga markaasi ay ka baxsadaan. Sidoo kale Avanti waxa ay diyaar gareysay qaabkii ay ku baxsan lahayd, laakiin waxa ay dawakhiyeen oo ay jug culus u geysteen Hemanta Kumar iyaga oo meel cidla la tagay. Kadib Murali Krishna oo aabaha wiilkiisa la silcinayo waxa uu wacay lambarka 100 si booliska ay dhaqso u yimaadaan. Booliska isla goobta ayay yimaadeen. Sidaanu ka soo xiganaynana, Murali Krishna Avanti waalidiinteedu waxay dileen buu yiri, "Wiilkayga kaliya waxay u dileen in aanu dhaqaalaha iyaga ay haystaan uusan wiilkayga qoyskiisu haysanin." Qisadan jacayl ayaa waxay ka bilaabmaysaa gabadha oo reerkoodu dhaqaale badan ay leeyihiin, halka wiilkana uu ka soo jeedo reer dhaqaalahoodu uu aad u hooseeyo oo iska masaakiin ah. Markaad maqasho qoyska Reddina, waa qoys dhaqaale badan haysta, kuwaas oo filimada xitaa kasoo muuqda. Si kastaba, halkaas ayaa la sheegay in dhacdadaasi xun ay ka dhacday iyadoo si weyn looga hadlayo gudaha waddanka Hindiya. Jacaylka ayaa mararka qaar waxa uu la kulmaa gudaha waddanka Hindiya dhibaatooyin sida dilka oo kale. Sidaad u aragtaa qisadan, subscribe ino saar furogambareelka si muuqaalada dambe ay kusoo garaan.